koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba kohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan akhyaar ma la faaya maxaa la sheegay nabadiyana haris tagani akfadiyo linki ka shirbi jiray allah u naxariistay abshir baad la leeyahay abwaanahay waa uu dalkaana dawlad waa rabiyaa waxa sidiidan duul qarsoon anagu marka waa rabna dawladnimo iyo deganaasho wadanka inuu helo warkaas waa raayahay wada abdullahi ma kula qabiyaa warani warsiin haya gudoomiyaha gobolka banaadir injineer odiyariiso xali asha sharaf madaxda geedlan gobadi asha sharafti madaniska sidan doob bilaween odi hafa hadali maylaya gobolka banaadir ayka arigu korkii buushishki yaalan jingida galaw galaw ee walyaal wasagaysan eleendu meelo deesan mayka arigu koro waa doon deer deer hinaga dangari bilaabay to ingiriisiga to hormay arday dad macluul ee walin jeey oo baahbaastiyo eh war dadku hadii reetu ayan doorsinaad muamana weerti reed oo haaf madii saasan hadali misar madii mooradi oo do mooralay oo la seleeray ha gal mudug daar dheer ka yaalana hore waxaan loo yini baa baro ama baan baro war oo haaf ka shaqaaliye ka kontrol ma tagin miya markuu baa ka sheekeynay war miyey oo walanta bakaarahan ayuu film ka daawaday walaayo su'aal qayraad ka dahan qarankeenu leeyahay manbada qaylinayso qolo laga kireeyaa qaraaraya qoraalkii qaadumiinta ka soo baxay geedlan hore waxaan loo yini bii saliid ka dhigo basaraye ma baptis la gali kara war mid ka dhaayo kalun waa qaraar yahay mangal gaayo gayi miday dadka geedkan fariista waan ku naxaqabtin waa liye wada leeyeen war maahan waxa qaraar uu ku sheegay kalunka war waa qoraalkii qaadumiintu soo saareen shirka inta u fariisteen qaadumiinta xilligaani ayaa qeyraadka la qaybsanaya war qaaduna ayni war yaa qaadumin wanaagsan oo dadka u qidmaya waaye war markay leeyihiin qeyraadka badal la qaybsanaya ee qolana qaybta soo ka hakireysato qolana qaybta sare hakireysato waas war miyaa dad loo sheego waraadeer meesha u dambeysa waa badda waan lagu kala baxay inta kalena hore loo qaybsan ninnu maaya la yiri nuqti daima la wadnu suntin koona yaasna waraadeer waran siiyo Soomaaliland ma ilumin ciidan kan aleedihiin waxa ka koosan Soomaaliland oo gara way qabteen adeer way qeyraad tageen waana soo noqonayaan dalkoodina ku soo noqonayaan jamhuuriyadoodii qarankan adeer Soomaaliland ciidankiisu waa ka mamnuuc inuu goosto inuu kormeer ku soo maro mooyaane wariyaha geesi ma dayaaradii qaadka ku soo tagi way markay halkaas u qaadoonaan aya war ahmed madoobe waxa uu leeyahay xarumaha dawladda ha laga baxo hana la dayac tiro fikirkaas wax fiican oo la qabo way cidiyey weysana talaabo ha laga qaado aw erin hooda waltaras oo urada haba way leeri walaal erin kan magaca ha kaga ciyaarin haddan oranaysana waxa tiraahda al sayid sheekh ahmed madoobe war wasiirada jublan hal habo xafiis malaha computerna malaha war warna ay siine taaka waxa ilaahay ii qadaray inaan indheega saaro qalafo oo ordaya ilmi yar yara tuloy ganga walka jabeela oo joogane ilmi military ka ku dheel badal la yiri ayaka lagu soo dheelmo jiraye aruurti ya lagu dheelmaday war waaba yaaba dayba dheelmo jabilaabeen la yaa ambaray hana wareerinine ciidankii Soomaaliland mu koosan imika ku soo noqonayaan magaaladoodi iyo heroinkood nimay waxaan su'aalayaa ciidamadan dheelmanayaan ku soo xasuustay waxa jiray sirkaal aad u qiimo badnaa oo aan geerina ku maqal noloshiisiina aanan arag aawo wasiirki hore gaashaan dhiga Colonel Barre aadan shire hiiraale xagee ka bax war inuu arad duur kala galay ayaan u maleeynaa war barre hiiraale dad oo la joogi karo naashan ma jooga inuu qol isku soo xiray oo dad dhan ba aragtidiisa diidan boo maleeynaa aan adeer inuu jamhuuriyadda Soomaaliland joogo ayaan u maleeynaa bida bida afkaar la kanaga bar hiilaalan Soomaaliyeed way leegna male warani warsiin haye wasiirka ganacsiga mudane maxamed abdi hayr maareeye agaasimihi guud ee wasaaradda yakan hinda gaduud sidii widaay ajuu soobatriyaas aala ka bilaaw laari waana garaabi ee garaabo garaabo musuq imaas waga eeday laakiin mayka aaley
isku jeedo aha inoo biyo hoos iyo iska arganka gaali war wax ma ogidiin ninka xayir ducaala la yiraada intu maareeyo oo rabay ayuu asigana rabay wax gal ama ah ambaray wadu arantaa isaga dhariga tab ka hor qaaday walka hinda gadiidsadii he oo laba iyo general Cali Gaab markii gobolka Banaadir laga qaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir traffic laga qaaday wuxuu sameeyay college agoonti booliska xarun lagu xanaaneeyo faa'iido badan ka sameeyay agoonti yeliya boqolal arruur agoonti booliska ku xareey maalin kasta waxa boqolada dad masuuliyiin iyo dad aqoon yahayna waa la taageeraa marka shaqada aba dhibaatooyinka keentay jeneraalka shaqada laga qaaday dadka nugul buuba dar yeeli lahaabaan qabaan waxa laga qaaday shaqooyinka jeneraalada adeer talaal ma ku jira nimaga waxaan idin sheega tiyaatarkii murtida madadaalada qaranka maadaayo cusub loo magacaabo leey dhawaan la dhisan jeheena hadii la dhisayo waxa uu ku galay mar horan ka talabixinaa anaga adeer ma tinnaar buu ka dhisaya wariyaha Donald Trump waxa uu shal ogiye ma leey munin dhisaan ede boeldo wariya warneen tiyaasarka imaraadka looma sheegin miya wariyada nuu kala kaxay meesha qof aan caafimaad qabin inuu maanta ka bacay suukaankii wax waa aran baatiin dhaqtarkiina ma aha dhaqtarkiina waa in hordaha baxa dad waa aran baatiin ku dhufa wariya la war haydin war ku dhufa waa ka yar yahay war waa maskiin waa ka yar yahay